runtii maanta waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay soo dhamaatay diiwaangelintii gobolka si nabadgelyana ay noogu soo dhamaatay waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa kamishinka qaranka oo uleyska ugu badan iyo hawsha wadideedu uu dhakada dusha u saarna iyo qaabkii ay u agaasimeen muran bayna galay markii hore toddoba halkan la geynayay iyo lix baa la geynayay laakiin waan la qabsamay gobollada kalena waxaan leeyahay ka faa'iidaysta sidaanu ula qabsanay annagoo berigaa ku wareeraban xataa ilaa barco u tegay balina soo fahmo maalmahan kala duduwane sanaaduuqda meelaha la geynayo waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin si fiican ayuu gobolka uga faa'iidaystay waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ummadda ku dhaqan gobolkan awdal oo si mugle uga qayb qaadatay inkastoo ay weli jiraan dad aan isdiiwaangelinay waxaan u malaynayaa un dee gobollada kale un bay u tirisayaan inay iyaguna iska diiwaangeliyaan kuwaan waxaan leenahay isdiiwaangeliya waa jiraan in yar oo warxumatashiil ah oo dacaayad ku furaysay laakiin waan ka adkaanay maanta gobolku gobollada ugu horreeya ayaanu ka filaynaa in tiradiisa ay tahay runtii waxaan ilaahayna ka rajaynaynaa in gobollada kalena ay sidoo kale ugu soo dhammaato oo culayskaa badan ee kamishinka qaranka saaran in loo fududeeyo wax gaar oo aanu qabanay ma jirto waajibkii qaranku qaatay ee in lala shaqeeyo kamishinka ayuun baanu anagu fulinaynay intii taagtayaa annagoo qabnay inaanu runtii hadday hiiliyahooba tahay dee aanu isgarab taagno waajib ay nagu ahayd tii uun baanu fulinaynay mahad gaar oonu leenahay ma jirto waajib qaran oonu qabanay un weyn wixii aan noo qabsoomay runtii waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka khaasatan kuwa gobolka jooga oo si mug leh iyo xilkasnimo leh iyo dadaal badan leh iyo soo jeed leh oo culays badan runtii uu ka haystay iyagana hase yeeshee waxaaba waxay isku fuqsaday dadweynahoo diyaar u ahaa in ay isdiiwaan geliyaan aad baan u hambalyeynayaa mar labaad dadweynaha gobolka.